السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصحابتي إذا مالك استجوكتر كسر وهذا تشانل كنا عشان شي فاملي أصحابتي إذا شرفت له إن أولا وايد السلام عيامل والباجوكتان إن سودو وهذا لبداً بري حقي صارنا إشك إن فلتر وجيجيجا ورت وجيجيجا ما كدري ميسان إنا محل ده هاي حوغا ويت ويجا دعاي جايز وجيجويلو لوب تصوم آن شقده لابو ويقله وياه الى حد درك وحل الشقي لابو ويقله شقده ان واقف ما جايز هذا واقف ما انا محل هاي في ان وحيابي يدي سو جلن جري لايف كي يدي سو جلن جري وحيو دن اذن كلا بالكي ان ما دام اشق كلا بلاوي واي غو عسلاته ان يوتيوب كان ان كوده او محل ده يوتيوب يوم محل ده هاي iyo shaqada kale aad ay igu cuslaato guys ina isku wado so markii insha Allah ta'ala wani dadala wa idin okay so guys sida ku qoran ciwaanka in wa arkay ciwaanka ku qoran in gabadhan Soomaaliyeed wa gabadh Soomaaliyeed wa gabar aad ii aad u qurux badan wallahi inta qofka binaadin qurux badan yaa qurux badan waana cunug yariisa wallahi in nin oo sarkaal ah dowlad Soomaali u shaqeeyo oo maxaa la nin askari ah bay waxa u dhashay laba caruur saddex caruur laba wiil oo mataane ah iyo cunug yariis oo teedan like ninki uu furay gabadhii wallahi haday aragtiin waan isoo gelinaya wuu ku soo galay video geede gabar yariisa oo aad u qurux badan haday aragtaan cunug yar ah saddex cunug uu ka dhalay labada horeys waa mataano mataani uu qaatay tan kale oo yaristan wuxuu ku yiri naayaa he hadii aad cunugtaas igu la soo badbooday weesid shilin lacag kuma siinaya caano kuma soo gaday aday ku taala ruux nin ma celiso ilma aad dhashay oo ku qurux badanna nin ma celiyo wiil aa u saftay oo taxano uga dhagtayna nin ma celiyo nin hadduu ku nacay wuu ku nacay nimanka Soomaaliyeed hadii oo maxaa la dhahay toledii hadii aad naagta nacday oo aad naagta furtid ma ahan inaa ilmaha ku xujeysid oo aad hadid ilmaha adiga hadaa haysanid shili kuguma siinay haddaa aan igu soo wareejinayn ilmahaasi yaa loo geynaa waa eedo eedo arxanlaay oo u wataa ilmahaasi tole meel kale ma geynaa hooyadiis ma geynaa gabadhaasay sheegtay hooyadiis asaga waa naag iska wasaakiin oo baadiyaha degan hadduu ayada baadiyahaas u geynaynin ilmahaasi tole waxay u egtaa inuu eedo uun u geyn doono gabadhaan bal ila arka sheekadeedana bal ila dhageysta idinka yaabi doontin guys inta caawin kartana lambarkeeda qaybta u dambeyso ee lambarkeeda soo gelinaysa marka gabdho caawina gabadhaas insha allahu tacaala lambarkeedana way kusoo xigisay qaybta u dambeysa lambarkeeda ku jirta ee fadlan ha la caawiyo please and please aan caawina gabadhaas aan garab qabanno ma hayo dareen kale oo aan ku cabiro oo aan ka ahayn ilmo korinaysa ilmo kale kuwaas oo waaye garabkii aabanimo sabab la xiriirta kala taga hooyo najax iyo aabihii dhalay ruweyda oo saddex bil jirta hooyadan da'da yar oo ku nool Muqdisho ayaa inala wadaagtay in markii ay kala tageen seegeedii uu ka watay laba wiil oo mantaana ah isla markaana uu ku xujeeyay in ilmaha dhabta u saaran ay isaga ku wareejiso haddii kalena aysan wax lacag ah soo weydiisan iyana ay ku adkaysatay inaysan dayicin waajibaadkii hooyanimo waxaana bulshada Soomaaliyeed ay ka codsatay in la caawiyo si ilmaheeda yar ay u korsato kuna darso waxaa kale oo u jooga wiil agoon ah kaasi oo ay sheegtay inaysan qofna ku garab siinin koreyimadiisa Nijax Maxamed Cabdi lay dhahaa Muqdisho laygu soo aroosay cadaada laygu soo aroosay ninkii Muqdisho iigu soo aroosay laba mataano iga dhalay labadii mataanaha oo iga dhalay uu iga watay xoogu iga watay anoo qanacsanayn iga watay hadda gabadha yarta uurkeeda anoo lagu iga watay gabadha yarta watana way ii joogtaa cadaadan layga soo aroosay hooyaday ayaa ninkaas asargaal waaye ninka sargaal waaye labada cunugu iga watay cunugta yarta anoo uurkeeda lagu iga tagay meel igu sheeg malahan cunugta yarta naasi agtay caana dhan uma awoodi inaa caana siiyo uma awoodi cadaadu iga soo aroosay anuu Muqdisho hal qof ka aqoon iga soo aroosay waan dareemi kartaa qof Muqdisho ah qof u joogin dhibaatada ay leedahay dabadheerta caana ma cabto naaskeygay cabtaa guri islaameedaa deganahay waa kanaa gurigana igu dhex aragtiin waaye bilna maamada guriga iskale bilna way ii deysaa bilna waxay dhahdaa isii saasi taan ilaaha iska leenahay
hooyay aabay dadkii hadda i kabil haayeen ayaga dadkii maanta iga sii durufeesan hooyay iska xanuusan ta aabay noqof iska xanuusan waay marka rafaadkaasi dibkaas ay heesto ee madam u diiday xeerkiisa iyo dad arintii naxgal u jiray dad ee horta hoo aabay soo dhintay hooyadiisa nool hooyadiisna meel oo waxay jirtaa baadiya hooyadiis waa la hadlay waxay dhaadmaan dhe aniga wax kama qabo karay tir anaa baadiya iska degan anaa qof iska qaraabto iska xanuusan wax aa ku dhaamana ma lahanay dhaaday asigii haddaa la hadlaa iraaday walaalo cunugtaadiina waa saas wuxuu dhahay walaalay ama iska keen meeshii kuwaas la geeya la geynaya ama cunugtaadi is wax aa kuga awoodo aa kusii karla ma arko hal maalinaa la hadlay halka maruu saas idhaana waa saas cunugteertaa marku haasta intaa iska dhimanaysa iska heesaasta awlu labadii kale rafaad iga qaatay wallaahi waxaad dareemahay ilaaha ila og soomaa waxaad dareemahay baahida maad i heesa leh dareemaya in cunugtaas yartaa iska heesto cunugaas agoonka aan maad waxbaan wadawadin aa heesto cunugii wiila baahay anigan aabaahanahay wax aa u awoodana lama arka cunugtaasna naasii gacabay waa cunug yariis waa baahana mataqaano waa dhergsanaa mataqaano saas itaan darsida waxaan kasoo qaataa badar aa iska cunaa markaas cunugta naasiiya waxaa u baahana ilaa bulshadaas ilaahay isaaqad iiga soo qaaday caawiyaana u baahanahay marka wallaahi hooya iska ahay markuu idhahay wallaahi cunugteedii isii ama heeso wallaahi wax buynaa dareemo sababtoo hooyo beer wax dhashayaa ahay beer wax dhashana waa dareemi kartaa labadii cunugaan ilaa hadda 3 sano jiraan ilaa hadda aanay indha saarin marka waxaas dhahay tan yartaan haddaa iska gadhiibto amaada weligeed baaday indha saarin marka hooyo beer wax dhashayaa ahay dadka kale way jiraan laakiin aniga dadka kale waa ka duruufeysanaa dad waxaa jira waalidkood wax la biilaay laakiin aniga waalidna wax ima siiyaan qof wax isiiyeen lama arko cunugtaas yartaas aska nooleystaa cunugtaas yartaana waa taasaa marka dadka ku daawanaya bal nambarkaaga ma u sheegi kartaa haa dadkii daawanaya waa u sheegi karaa wareeg 7 waaye 8 7 eber eber 4 7 marka ku celi furaa 7 waaye 8 7 eber eber 4 7 ma yara duruufta hooyadan ka ilmeysiisay waxa kaliya oo ay inooga baahan tahayna waa garab istaag dhab ah faafinta sheekadeedaba ha ahaatee maxamed yaxye jiino hegan tv muqdisho waxaan rabay oo kale in tuso video ree nairobi is ilaaliya adoontii adoomeydi baryaan waxay bilowday in hooyo socoto cunug wadato day arkaan cuniga daf inay ka siistaan ay afduubtaan oo maxaa la dhahaa ay ku xujeeyaan intaas oo milyan oo lacag ah inaad dhiibtid haddii kale ahayn cunigaas yarka aadan dib dambe u helaynin videogaan toole bal arka iyadana gabadha videogeeda marka dhamaado videogan kala kusoo xijinaya cunigiriisay soo qaateen cunigtii waxay leeyihin haddaad intaasoo milyan aada dhiibin 8 beri gudahooda cunugtaada dib dambe uma arkays qofa u hanjamayaan cunug yariisa saqiira soo qaateen guys markiis ilaaliya ree nairobi taas waxaa kusoo arkay videogaas waxaa kusoo arkay tiktok aydin soo qaadaysaa idin tuso soo ka digtoonaada adoomeyda baryaan waxaase keenan ilmaha yaryara wilfinaysiin banaanada aa wadatiin iska ilaaliya baryaan waa la dafaa caruurtee Skiza, I know you are watching. Skiza, hii Nairobi itakuhamisha. Wewe si mwanaume Nairobi. Na nimekupatia 9 days. 9 days. Ndio siku zako za kukaa Nairobi. Mtoto wako, unaenda naye. Relationship zetu haziwezi kuwa broken juu yako hapa. Jama YouTube show. Sasa nimebatala juu ya nataka pesa yangu 5 million in 9 days. That's 5 million. Kosa, mtoto wako utapata hapa. Mtoto wako tunaenda naye plus hii simu. Je, vile tutakuongea na unaongea na bibi yako? Mwana je mzee, niko fit. Hawezi kuwa anafanya loyalty test hapa hivi madara shishi. Sasa anafanya. Rachel is a person that you need to hear. Rachel! Any warning for her?